إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. حالي قاعد أنتظر بغاك برضه قمت قمت كار بغاك. أكتب شو اسمه إذا مر بعب لا كل أنت هاي اللي ولجي بلي يطلع حاجة بس كده. لكن أيضا هو مثل هذا ما نقول كار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال سودو هذا مركلة يوم قال كلا وحن كعد صنها يا هدي لا يكون قدرينا الدوات وحن كعد صنها يا مر لبان يا مر صد حاضة إن أنا ماشين إيكل كعصو أو أت سبسكرايب يسارتو أدي أدو ما استا بقول كيو بقول وحن دوني إن أنا لو ده كمان تحقيق لي عشان شفته أو معنا دي حقوق الآدم هم مركل لوسر نعم معنا خاص مركل لوسر عشان معنا أد يا أد معنا بشدة إنه أوجا فضيحات أما ترند أوجا أما مارتي waxyaabaha dhagarta ka xagga xageena macna bisha dhexda dhagarta ka maalin kastana dhaca maalin kasta every day way dhacdaa wariyeedna way dhic jeetay waxaan wax ogaataa wax hadda bilow ama wax hadda in arkayno bilow ama wax wariyeed dhic jeetay way soo dhacday in badan bay soo dhacday laakiin awl hore way dhic jeetay sababtoo ah laakiin lama arki jirin oo ma jirin macnaha social media sida macnaha kamaradahan iyo waxan taleefannadan casriga ah ma jirin لكن waxaan hadda arkaysan iyo waxyaabo ka daran ayaa dhac jiray wariyeedba macnaha waxa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad soo martay hooyada iyo aabaha inay guurka isrif jireen oo is dagaal jireen 24 ka saac dagaal uu ka socon jiray oo guriga adigu hal maalinna aad niyad saban ku seexan waa ay dhacdaa inaad soo martay waa ay dhacdaa in adigoo jooga oo fiirinaya oo haadir ah oo ilmo yar oo cunug ah ama maaratay iska dhalinyaro adigu yar oo iska wood lahayn oo hooyis u hiilin karin ama aabbiis haddii laga awood badan yahay aabbiis aan u hiilin karin sababtoo ah marka adigu tahay qof la dhalay waa inaad waalidkaaga u dhaxaysaa haddii aabbaha laga awood roon yahay waa inaad u hiilin kartaa hooyadaad ka bedeli kartaa haddii hooyada maaratay laga taba roon yahay oo aabbaha maaratay uu ku xadgudbiya ama maaratay dilin iyo gacan dhaaf uu geysanayo waa inaad damagaranaysaa hooyada aad garab siin karta maadaama de hooyada ay tahay tan waa hooyada kan waa aabbaha labada garab midna kama maarantid marka uma kala hiilin karta haddana meeshii dhibaata kala taagan sidoo kale waxa dhacda inaad macnaha dhibaato noocaas oo kale inaad kusoo kortay oo maaragtay cunugu markuu saas oo kale kusoo koro wuxuu macnaha noqonayaa qof aan inaba ha yaraatay in naxariis lahayn ayuu noqonayaa naxariis ma lahaanaysid macnaha qof aad u naxariisid ama qof aad u joojinaysid ma lahaanaysid adigana waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe inaad sidaa u dhaqantid oo ay naagtaadu noqoto tu aad 24 saac gacantaada ku dhisteen markay aad qalbada iyo rujiso maqfirada aad ka qaaday gabigeedaba laakiin sababta keenaysaa arintaas macnaha noocaas oo kale waxay keenaysaa arrimo badan oo maanta jira ay keenaysaa dadka dhalinyarada maanta joogta waxay kusoo koreen rafaad noocaas oo kale ayay kusoo koreen marka resultigoodiina maanta ayaa bal arki karaa waxaad arkaysaa gabdho dhalinyaro oo macnaha guurdoon oo doonaya ninkooda inay ka awood bataan ama ay ku maamu waxaad arkaysaa gabdho rag handadaya baad arkaysaa maantadan la joogo adduunka maanta aynu joogno waqtigan hadda la jooga waxaad arkaysaa dumar rag handadayaad arkaysaa sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay dumarka waxay ogyihiin ama ay soo arkeen waxyaaba badan oo practical oo life ah oo ay arkeen ayaa jira marka sidaa awgeed ma doonayaan in lagu kor socdo ama xuquuqdooda ama iyaga nafsad ahaantooda lagu xadgudbo waa sababta ay u doonayaan dumarku in ay maanta ragga ka awood bataan ama ay gabadhu rabto in ay guursato nin ay ka awood badan tahay ama ay maaragtay handadi karto oo nin biri ka maalin haddii uu wax sameeyo ay ka argudan karto waa sababta ay dumarku maanta u rabaan maanta tusaale waxaan kasoo qaadaynaa nairobi oo kale gabadha joogta haddii maanta ninkeedu uu ku xadgudbo laba shayba way samayn kartaa oo maanta nairobi markii la joogo ama kenyaba aan dhahno dumarku maanta ragga ayagaa ka adag soo lama dhaho galbeedkii manaha meelaha maraykanka soo lama dhaho caruurta iyo dumarka iyo eygaa ugu xuquuqbadan oo raggu taa kama qaadi karaan naagku la ogeyn sooma la dhaho kenya waa sidaas oo kale sharci baa ka jira gabadha hadday tagto sharciga ninka qam waa la xeedhayaaba ilaa iyada iyo amarkeed lagu soo daaya mooyaane loo isdayn karaa ama haddii kale lacag lagu furta mooyaane sidoo kale waxa ayba samayn kartaaba life ayaba u duubi kartaa waxa uu samaynahayo oo tiktok ayaba
sameeyneysa oo life ay soo galeysa marka waxda cadaan ah oo idan darro oo qofku sameyn karo hadii la duubo taa macnaheedu waxay tahay ninkan idan darrada iyada isaga ay ku soo baxaysa iyada oo idan daran oo gar daran ayay waxay duubaysa een waxa asagu sameeynaa life kaaba ay soo galeysa oo waan aragnay hadda result waan aragnay bad si life aan aragnay maslaxa waa arkiisimba inay life isku waardiyeenaysa asagoo macnaa wax ku sameynaya ama gacan qaadaya een sidoo kale waxaad ogaataan ee gabadh baa la kufsaday maxay ilmaha lagu xadgudbay waxa waad aragteen inay beryahantaba soo bateen arrinta noocaas oo kale haddaba arrintaas waxaad ogaataa wax cusub oo hadda soo kordhay inaan ahayn ee wax hore soo jiray aan ahayn balse casriga uu ka heliyey waagii hore haddana casriga uu heliyey oo kaamiradahan iyo alaabahan cajiibka ay macnaha ay keeneen inay fududeeyeen waxyaabaha aan la ogeyn ama aan la arki jirin marka aad iyo aad baa umahadsantahay daawashada fiidiyogan ma doonahay intaa ka badan inaan kusii dhardheeraado aad iyo aad baa umahadsantahay daawashada fiidiyogan fiidiyoga xiga intaadi kaga tegaya waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano allah ha ilaawna subscribe saarto youtube channelka hadaad daawanaysa weligeedna waa idhic jeertay waxaan waxaad ogaataa wax hadda bilow a ma aha wax hadda aynu arkaynoo bilow a maaha oo wax weligeed dhici jiray way soo dhacday in badan bay soo dhacday laakiin awal hore way dhici jirtay sababtoo ah laakiin lama arki jirin oo ma jirin macnaha social media sidan macnaha kaamiradahan iyo waxaan taleefanadan casriga maay jirin laakiin waxaana hadda aad arkaysaan iyo waxyaaba ka daran ayaa dhici jiray weligeedba macnaha waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad soo martay hooyada iyo aabbaha inay guurka isrifi jireen oo isdagaali jireen 24 saac dagaal uu ka socon jiray oo guriga adigu hal maalinna aada niyadsaman ku seexan waa ay dhacdaa inaad soo martay waa ay dhacdaa in adigoo jooga oo fiirinaya oo xaadir ah oo ilmo yaroo cunug ah ama maaragta iska dhallinyaro adigu yaroo iska awood lahayn oon hooyadiis u hiilin karin ama aabbihiis haddii laga awood badan yahay aabbihiis aan u hiilin karin sababtoo ah markaad adigu tahay qof la dhalay waa inaad waalidkaaga u dhaxaysaa haddii aabbaha laga awood roon yahay waa inaad u hiilin kartaa hooyada aad ka dabari kartaa haddii hooyada maaragtay laga taba roon yahay oo aabbaha maaragtay uu ku xadgudbiya ama maaragtay dilliin iyo gacan dhaaf uu geysanayo waa inaad de magaranaysaa hooyada aad garab siin karta maadaama de hooyada ay tahay tan waa hooyada kan waa aabbaha waa labada garab midna kama maarantid marka uma kala hiilin karta haddana meeshii dhibaata kala taagan sidoo kale waxa dhacda inaad macnaha dhibaato noocaas oo kale inaad kusoo kortay oo maaragtay cunugu markuu saas oo kale kusoo koro wuxuu macnaha noqonayaa qof aan inaba ha yaraatee naxariis lahayn ayuu noqonayaa naxariis ma lahaanaysid macnaha qof aad u naxariisid ama qof aad u joojinaysid ma lahaanaysid adigana waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe inaad sidaa u dhaqantid oo ay naagtaadu noqoto aada 24 saac gacantaada ku edisa markay aad qalbada iyo rujiso maqfiradda aad ka qaaday gabigeedaba laakiin sababta keenaysaa arrintaas macnaha noocaas oo kale waxay keenaysaa arrimo badan oo maanta jira ayay keenaysaa dadka dhallinyarada maanta joogta waxay kusoo koreen rafaad noocaas oo kale ayay kusoo koreen marka resultigoodiina maanta ayaaba la arki karaa waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaro oo macnaha guurdoon oo doonaya ninkooda inay ka awood bataan ama ay ku maamul waxaad arkaysaa gabdho rag handadaya baad arkaysaa maantadan la joogo adduunkan maanta aynu joogno waqtigan hadda la jooga waxaad arkaysaa dumar rag handadayaad arkaysaa sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay dumarka waxay ogyihiin ama ay soo arkeen waxyaaba badan oo practical oo life ah oo ay arkeen ayaa jira marka sidaa awgeed ma doonayaan in lagu kor socdo ama xuquuqdooda ama iyaga nafsad ahaantooda lagu xadgudbo waa sababta ay u doonayaan dumarku in ay maanta ragga ka awood bataan ama ay gabadhu rabto in ay guursato nin ay ka awood badan tahay ama ay maaragtay handadi karto oo nin beri ka maalin haddii uu wax sameeyo ay ka argudan karto waa sababta ay dumarku maanta u rabaan maanta tusaale waxaan kasoo qaadaynaa nairobi oo kale gabadha joogta haddii maanta ninkeedu uu ku xadgudbo laba shayba way samayn kartaa oo maanta nairobi markii la joogo ama kenyaba aan dhahno dumarku maanta ragga ayagaa ka adag soo lama dhaho galbeedka iyo macnaha meelaha maraykanka soo lama dhaho
عروتا يدمرك إيجا وحضور رج تحكم قاعد كرام أنا ناكل لوجين سمر الله كيا واسدا سكر شرع بك ترى قرنا حطيت تكتو شرع جا نك قم والحير جاوا إلا يلا أمر كلوس ده يموين الروس دين كرام أما ديك على العقل وفتمو يعني sidoo kale waxa ay sameyn kartaa ba live ay u duubi kartaa waxa uu sameynayo TikTok ay sameynaysa ba live ay soo galeysa marka wax de cadaan ah oo edeb darro oo qofku sameyn karo hadii la duubo taa macneedu waxay tahay ninkan edeb darrada ayada isaga ay ku soo baxaysa ayada oo edeb daran oo gar daran ayay waxay duubaysa een waxa uu asagu sameynayo live ka ba ay soo galeysa hada one argnabad resulti one argnate bad sin life aan argnaba maslaha waa arkii seenba in ay life isku wardiinaysa asagoo macna wax ku sameynaya ama gacan qaadaya een sidoo kale waxaad ogaataan ee gabad baan la kufsaday maxay ilmaha lagu xad gudbay waxa waa aragteen in brihan daba soo bateen arrinta noocaas oo kala hadaba arrintaas waxaad ogaataa wax cusub oo hadda soo kordhay in aan ahayn ee wax hore soo jiray aan ahayn balse casriga وكيلي واجي هرا حتى أنا أسرع وكيلي وكاميرا ده هان ألعابنا تجيب كا أي معناها أي كيانين إن إفولايا وحيابا عن الأوين أما عن الأكترين مركا إن أدي أب بقول مثلا ده وش هذا فيديو كان مدونا هي أنت كبر لنا كسيح كسيح ده بقرا الله أدي أب بقول مثلا ده وش هذا فيديو كان فيديو وحاجة أنت ذكرت كده واحد ذكرت كده سلاس يا أمانة الله لا نسبسكرايب صار تيجي